على كلز باجوغنا قول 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 meeshaan ciidamo waxa jooga kumanaan ah marka laga reebo ciidamada xooga dadka macawis leeyda oo bin madqaran ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya 200 oo gaari ka badan ku hubaysan hal marad shan dagaal qaadi kartaan horta dagaalada hal mar alla wada qaaday shan meel lagu qaadi kara inay nimankii idin fadhiyaan meeshaan sax ma ahan waxa la rabaa in la soo qabto ciidamada qalabka sida waxay noo sheegeen 200 ku dhawaad inay halkaan ugu dhimatay haddana ay sii dhimanayaan magaaladan laba maalin ah waxa laga guraayay raqdooda waa uraysa magaaladu soo sida ma duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhamaa uraysa ma amiiradii baa laga dilay soo ma meeshaan ayaga nagu sugay soo ma adeer abdullahi geedi boqorku wuxuu wari guriyeena nagu sugina hadaan nagu sugtaana waxaan naga heshaana leedii soo ma marka waxay naga heleen waa heleen soo ma waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan